Soomaaliland ayaa gacanta ku dhigtay ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland Soomaaliya kuwaas oo ku sugnaa magaalada Laascaano. Hawlgallo ay ka sameeyeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland halkaas ayaa ay ku soo qabteen gaadiid iyo maxabiis. Qaybta lagu magacaabo BSF ayaa ay ka tirsanaayeen saanada iyo maxabiista la qabtay. Tanina waxay ku cadeynaysaa wasaaradda difaaca ee Soomaaliland oo hore u sheegtay nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Soolin iyaga looga dambeynayo. Warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland ayaa gacanta ku soo dhigay gaadiid ciidan iyo sidoo oo kale maxabiis ay leeyihiin maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay ka hawlgelayay gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Gaadiidkan iyo maxabiistan oo la keenay markii la soo qabtay fariisinka ciidan ee gooca cadde ayaa saraakiil aanu la xiriirnay waxa ay noo xaqiijiyeen. Inay ka koobnaayeen laba gaari oo kuwa ciidamadu isticmaalaan ah iyo sidoo oo kale maxabiis aan tiradeeda si rasmi ah loo ogeyn taasi oo loo soo gudbin doono magaalada Burco. Waxana gacanta ku soo dhigay ciidan roondo ah oo gaaf wareegayay daafaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool kuwaasi oo si kadis ah ula kulmay. Ciidamada muddooyinkii ugu dambeysay halkani ku soo durdurayay oo badigoodu ku noqday meelihii ay ka yimaadeen ayaa iminka gaag yari ka jooga sida ila wareedyadu noo xaqiijiyeen. Hase yeeshee waxaa jira qaybo cusub oo iminka yimi kuwaasi oo aan tiro badnayn ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland aanay weli is arkin. Waxaa socda dhinaca kale dadaallo isdaba jooga oo lagu wada hadalsiinayo deegaanka bariga Sool iyo Soomaaliland oo uu horseed u yahay taliye Maxad Cabaashe. iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliland kuwaasi oo ku tuuntuunsanaya sidii ay u soo gebagabayn lahaayeen xiisadda halkani ka taagnayd labadii bilood ee ugu dambeysay. Ciidamada qalabka sida ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay sameynayaan maalinba maalinta ka dambeysa horumar iyo sida oo kale diyaar garow ay ku soo afjarayaan xaaladda magaalada Laascaano. Beesha caalamka iyo dowladaha Afrika ayaa iyaguna isha ku haya sida ay wax uga socdaan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii ugu dambeysay nabadgelyo ahayd. Kala aragti duwanaan badan oo soo food saartay ayaana keentay garaadada dhaqdhaqaaqoodu inuu yaraado waqtigan xaadirka ah oo aanay ka soo muuqan baraha bulshada. Soomaaliland ayaa dhinaca kale waxa ay ku sii daabulaysaa gobolka Sool saanadii ugu ballaarnayd oo casriya taasi oo aan dhulka Soomaalida gebi ahaanba ool. Tanina waxa ay soo gebagabeynaysaa cid kasta oo quudaraynaysa inay ciidanka qaranka Soomaaliland ka hortimaado. Waxaana isa soo taraya cadeymaha dheeraadka ah ee ay Soomaaliland soo bandhigayso maalinba maalinta ka dambeysa kuwaasi oo sheegaya in maamul goboleedka Puntland Soomaaliya uu si weyn ugu hawlan yahay xiisadda labadii bilood ee ugu dambeysay ka taagnayd bariga Soomaaliland. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.